waxaa todobaadadii la soo dhaafay la joojiyey qaar ka mid ah duulimaadyadii caalamiga ahayd kadib markii uu dunida si ba'an ugu faafay cudurka COVID-19 amaba loo yaqaano coronavirus. Dalal badan oo caalamka ayaa sheegay in kiiskan laga helay waddamadooda, kaasoo markii hore kasoo bilaabmay waddanka Shiinaha. Saameynta uu cudurkani keenay ayaa sababtay in aanay dadku isku safrin, halka waddamo kalena ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahayd, taasoo keentay in inta badan diyaaradaha duulimaadyadu ay joojiyaan duulimaadyadii ay samayn jireen, maadaama ay yaraadeen macaamiishii u safraysay amaba dalalkii kala duwanaa ay tegi jireen. Wargeyska The Financial Times ayaa ku soo warramay in 80,000 oo diyaaradood ay joojiyeen duulimaadyadii, taasoo ka dhigan in dhammaanba diyaaraduhu ay u baahdeen meelo la dhigo maadaama aysan hawada ku jirin. Diyaaradaha joojiyey duulimaadyada waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwa kale oo badan oo yareeyey safarada sida KQ, British Airways iyo sidoo kale kuwa kale. Diyaaradahan ayaa markii hore isu bedeli jiray goobaha la dhigo diyaaradaha oo marka midi hawada ku jirto halkeedii baarkin ahaan loo dhigi jiray kuwa kale. Shirkadda Delta Airlines ayaa sheegtay in ay joojisay 700 duulimaadyadii ay samayn jirtay, waxaana ay intaasi ku dartay inay fasaxday 600 oo diyaaradood. Madaxa shirkadda Delta ayaa sheegay in sidoo kale ay ka fikirayaan in hawlgab ay ka dhigaan diyaaradaha duuga. Sidoo kalena shirkadda diyaaradaha ee Qantas ayaa sheegtay in ay si ku meel gaar ah u hakisay 150 diyaaradood, haddana ay wadaan wadahadalad ku aadan sidii loo heli lahaa meel la dhiga diyaaradahaasi. Madaxa shirkadda Qantas oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in dadaalada ka hortaga xarunka corona ay keentay in ay aad hoos ugu dhacdo tirada dadka safra, taasina ay khasaare weyn ku keentay shirkadaha duulimaadyada. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada ee dalka Jarmal ee Lufthansa ayaa sheegtay in ay hakisay duulimaadyadii ay ku tagi jireen meelo badan oo caalamka. Maraykanka waxaa la soo wariyey in shirkadaha duulimaadyada qaarkood ay waayeen meelo la dhigo diyaaradaha, waxaana ay ku khasbanaadeen in diyaaradaha loo weeciyo xarumaha lagu tijaabiyo diyaaradaha cusub, saldhigyo military iyo sidoo kale goobo kale. Sidoo kale qaaradaha Yurub, Mareykanka, Aasiya waxaa la sheegay in qiimaha laga qaado goobaha la dhigo diyaaraduhu ay sare u kacday, maadaama ay adag tahay in la helo goob bannaan oo la dhigo diyaaradaha. Magaalada Copenhagen ee dalka Denmark waxaa la sheegay in cidhiidhiga ka jira goobaha la dhigo diyaaraduhu ay gaadhay heer aan la maraysan karin, waxaana maamulka garoonka diyaaraduhu ay magaaladaasi ula yimaadeen qorshayaal cusub. Laba ka mid ah hay'adaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Copenhagen ayaa la sheegay in laga dhigay goob baarkin ahaan loo dhigo diyaaradaha si loo helo dhul dheeraada oo la dhigo diyaaradaha joojiyey duulimaadyada. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka magaaladaasi ayaa warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka u sheegay in qorshaha hadda ay dejiyeen uu yahay in reeweyadii ay diyaaraddu ku ordaysay laga dhigo meel la dhigo 60 diyaaradood oo keliya. Xariir koosar telefishinka Star, Hargeysa.